مدحوينها مامولكا بنتلان عبدولي محمد علي قاس وكو مغنى ودن كيسو تقي مرات كعربتا ايا ديب غلابتي مقالة دا بوساس وقوال كباري وريه ان حسن هيكل ايا وربحنتا بوساس انو غصو ديري وفتيغان او هوغاميني مدحوينها بنتلان عبدولي محمد علي قاس ومدسة دحمال مودة صفر شغو مغنى دالك يسو تقي مرات كعربتا ايا مانتا ديب غلابتي مقالة دا بوساس وحرمتو قبل كباري مدحوينها بنتلان عبدولي محمد علي قاس ايا قرون كديارده مقالة دا بوساس وحاكوسو دوويي مامولكا قبل ككندق مدى xubna ka tirsan golaha wasiirada iyo waliba saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee gobolka Bari hadaba ugu horeentii waxa saxaafada la hadlay oo halkaas ku soo dhaweeyay madaxweynaha Puntland gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Uciis madaxweyn waxaan ku soo dhaweeyaynaa degmada Boosaaso gobolka Bari magaalada ganacsiga taasoo muxuu ahaayay muddo yar oo hadda ka sii maqnayd markaan kaaga warram xaaladda guud tan amni dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed waxa weeye gobolka iyo digmada Boosaaso hadda aan ku suganaaba intuu waa caadi wax dhibi ma jiraan waxa lagu jiraa bishii Ramadaan oo barakeysan taa muxuu ahayday maalintii labaad aan ku jirro inkastoo muxuu ahayday cadceeda iyo kulaylku 49 iyo 48 uusan ka digin labada bari haddana muxuu ahayday xaaladaha guud ee amniga iyo dhankastoo muxuu ahayday arrimaha bulshada laga eegoba waxa weeye waa caadi wax dhibi ma jiraan waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolka Bari degmada Boosaaso magaalada madaxa ganacsiga si aad muxuu ahayday noogu faahfaahiso safarkaagii oo aan filayo inaad wax badan oo muxuu ahayday qiimo gal ah oo dhalgal ah la soo kulantay falay tafadhal madaxweyne baraxim salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa salaam ayaa dhamaantiin gudoomiyuhu aad buu mahadsan yahay waxaan idin ka mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo shaqada fiican ee kaysan gobolka iyo degmada aad baan ku amaanayaa waan ku mahadsan tihiin safar gaaban oo qaatay 3 bari bisha 4-teeda baan halkan kaga tagay maantaasoo sii soconay iyo maantaan soo soconay 3 bari oo kale oo aan joognay magaalada Abu Dhabi ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta oo aanu u tagnay hawl shaqo ee la xiriirta xiriirka UAE iyo Puntland iyo horumarinta nabadgelyada iyo iskaashiga dhanka xiriirka iskaashi ee dhanka dhaqaalaha nabadgelyada iyo horumarinta mashaariicda intaba runtii shirkaas wuxuu ahaa safarkayga safar guud ah safar wanaagsan waana sii wadi doonaa wadahadallada iyo la xiriira iskaashiga dhanka nabadgelyada gaar ahaan iyo horumarinta mashaariicda waxaan rajaynayaa insha allahu dhan walbaaba xiriir wanaagsan oo labada dhinacba faa'iido u leh isu soo dhaweeya Puntland iyo UAE Imaaraadka Carabta xiriirka aan lahayn xiriirka si sarreeya ka sii wanaagsanna aanu yeelano ayaan rajaynayaa insha allahu waa ku faraxsanahay waddankii oo nabadgelyaa wanaag lagu soo meeyahay wax dhibaho iyo shida oo shaqada aysan ka jirinayn ilaahay waxaan rajaynayaa inuu horumarkaas iyo nabadgelyadaas iyo midnimadaasna uu noo sii adkeeyo rajaynaya insha allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin xasan heekale telefishinka caalamiga somali cable Boosaaso